سفارة مريكن كيه صوماليا يا مرك الأول حساسية كسو صار تشير كمغالة دلو سمرهب وغا سعودة مدحة دولة فدرال كا صوماليا يكوى دولة قبل ليدا وقيب كيه هاي كدوميها قبل كبنادر سفارة يا قلالة صوري تي بارتيا تويتر كوكو ديكتين شركاسي وغا صوبحو دورة شكاكيت سان مدي هرا لوغو هشيي إيس لماركا سنة لغبتا دورة شو اختيكي دو كودع دا او آن ملك له اما قاب كلا لومرين وحوكو باقدين مدحة كو شري مغالة دلو سمرهب دولة فدرال كا يوم عمل قبل ليدا إيني حاليان دامان أرنما هيسلو خلاسين xariirada doorashada dalka ee 2022ka qoraalka ay soo saartay safaaradda dalka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu imanayaa xilli ay shalay saaxiibada beesha caalamka oo qayb ka yahay wadanka Mareykanka ay ka digeen inay ka soo baxaan shirka doosamare wax ka badanan hanaan doorasho oo hore loogu heshiyay ama go'di socod kale oo kan barbar socda sidoo kale ama deerashooyin qayb ah oo aan loo dhameyn sidoo kale waxa shalay ku baaqay dalalkaasi in dhamaan madaxa siyaasadda ay mudnaanta koowaad siiyaan hirgelinta hab hore loogu heesoodo shana ka saaran dib u dhac dheeraad ah oo ku yimaada doorashooyinka Soomaaliya waxaan hoosta ka xariiqaynaa in natiijooyin kasta oo ka bedelan kii hore ee lagu heshiyay ay ka mid yihiin geedi socod kale oo kan barbar socda ama doorashooyin qayb ah oo aan loo dhameyn ama tallaabooyin kale oo aan hayn hannaanka doorashooyinka lagu heshiyay ay noqon doonaan dib u dhac aan loo heli doonin taageero saaxiibada caalamka sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan madaxda siyaasadda inay mudnaanta siiyaan sidii loogu heli lahaa hab hore loogu socdo iyadoo jirin dib u dhac dheeraada ayaa lagu yidhi qoraalka si kastaba ha ahaatee beesha caalamka ayaa maalmihii u dambeeyay ka digay doorashada hal dhinaca iyagoo ku baaqaya mid loo wada dhan yahay si looga baaqsado qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni waxayna cadaadis xoogan leh saarayaan madaxda dalka si xal loogu helo gaar ahaan khilaafka doorashooyinka dalka Soomaaliya xamse dalha wararka telefishinka madaxa banaanista